داود يا سيدي الله سبحانه به الوزراء الصومالي حمزة عبد البر وحا لفيليي إنو قارو راس كامبوني بل ستا بدل كيدا حمزة وكا قوستي إنو تقر راس كامبوني دي عرض إستاقة سيدي أيا اللود دي دي إنو كدكتو آق راس كامبوني إذا كدرا ويسا جوب بلان ومان هو دنبايه هو بأسري أحلي عصور تقشي حمزة إنو كما منوعان أما أودوان وايو آق راس كامبوني تا بدل كيدا سردون كدالك كينيا أيوة كو خاص بين حمزة عبد البر inu kasoo dego Nairobi halkaan uu kulan kula qaato sirdoonka Kenya iyo madaxweynaha dalka Kenya sawiraas arkaysan waa qaar kamid ah kulankii uu caawa u la galay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto taasi oo lagu sheegay Xamse Cabdi Barre ciidamada uu kusoo daabulayo Ras Kamboni inuu dib u celiyo waa markii saddexaad oo Xamse loo sheegay Xamse Cabdi Barre wuxuu la kulmayaa hadda caqabado waaweyn oo halkan aan ku faahfaahin doono hadii ay bayraado waayo kalsooni wuxuu ka la'yahay ba diriskiisi Kenya Ethiopia intaba Xamse iyo Hassan kuma ay kalsoon isku daygi isku day inuu tago Ras Kamboni waa suurtagal weeyday xitaa diyaaradii qaaday ba diiday oo tirmaya ma tii karnaa halka iyada bal aan wax ka weydiyo saaxiibkay ee Dr. Shade oo arintan la socday iyo safarka Xamse Cabdi Barre laga baajiyay ee haddana ee sirdoonka Kenya u soo wareejiyeen in Xamse lagu khasbo inuu Nairobi inuu imaado aad iyo aad baad u mahadsantahay bidhaano ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadihii la soo dhaafay warbaahintu ay si weyn isu waydiinaysay maadaama uu ka soo baxay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya uuna ku wajahanay Ras Kamboni oo ahaa goobta maatay sandhigga waa colaadda weyn ee u dhaxaysa maamulka Jubaland iyo dawladda federaalka dadkuna ay is waydiinayeen ra'iisul wasaaraha xaqiiqe ka degay muqaal Ras Kamboni lama hayo Muqdishona waa ka soo tagay ninkii mahawad uu ku lumay xaqiiqe gaaray aya maxaad jahawareer badan oo jiray is weydiin badan iyo dadka qaar oo laha muqaalada markay dib u laabto ayaa la baahin doona cabsi jirta awgeed oo in muqaalkaasi asagoo Ras Kamboni jooga hadii la baahiyo ama asagoo degaya inay Jubaland meesha lafteeda ay weerar ku qaadi karto ama gantaalo ku garaaci karaan maadaama ciidamada Jubaland dhawaan la baahiyay in ka yar 17 km ka yarna u jiraan Ras Kamboni halkaana uu ku casigeystaan uu gaari karo oo dadku isla qarsoodi baa jirtay waxba la qarinaya cajalka la doobay hadhow bal siidayn doona ayaa xogti rasmi ah baad soo dhacday xogti waxay noqotay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu degi waayay Xamse Cabdi Barre Ras Kamboni uu ku dhici waayay inuu ka dego sirdoonka inay ku wargeliyeen inay khatar weyn jirto gabi ahaanna uuna halkaas ma artay uuna saldhigin karin kadib diyaaradii dhanka ay waxay ula hayaantay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Nairobi uu ka degay wuxuuna waha safar aan loogu talagalin ra'iisul wasaaruhu ama safar Nairobi u socday ma aha danta ku qasabtay markuu Nairobi ka soo degayna wuxuu ku qasbanaaday maadaama maalinkii hore uu dhuntay odayaashii beesha kuumada shirweynihii loo ballansanaa in Xamse la horkeeno dadka halkaana su'aal lagu weydiiyo uu ka dhuntay hadda ayaa gacanta la hayaa meel dambe u baxna male heshiisii waa weyn baana laga saxiixay hadda hadduna gacanta soo galay diyaaradii baa Nairobi la timid waad aragtay sawirada ee baraha bulshada lagu baahiyay wuxuu ahaa safar wuxuu aan loogu talagelin buu ahaa maad diyaaradda ninka la fakartay markaas sirdoonka soo badbaadiyay diyaaradda baa la fakartay markuu Nairobi ka soo dagayna ee dawladda Kenya u gacan jiray safar aan loogu talagelin maheen haa ma waxaan mar bixi karaa sababta hadda airport ka soo degtay nin title-ka ra'iisul wasaaraha haysta waa inaad safarkii waa in la helo safar hadana baxitaanka waa in la helo sababta safar Nairobi lagu yimid baxitaanka la iska rabaa hadda kor waxa qasban tahay inaad dawladda Kenya la kulanto markaas hadda kor waxa maxkamti iyo diyaarad la soo qalibatay ma saar kale moqta la fakatay hay Kenya markaas ku dhacsanay bay ka soo dageen hay waa la qabtay markii waa la qabtay oo muddo dheer ba meesha lagu hayay oo waaki faaram calan isku wuxay oo yaa Allah laga furfuray wakaas marka hadda Xamse waxa way diyaar tahay Xamse waxa gacanta Kenya ku jira safar aan loogu talagelin diyaarad soo galay ayaa la soo degtay ee socodkii la waday ee meel baa la dejiyay dawladda Kenya dan bay ka lahayd waxa lagu qasbay in loo geeyo madaxweynaha dalka Kenya hada weyn in loo geeyo ayuu ku qasbanaaday hadda madaxweynaha Kenya uu la tagay shir baa u socda asiga dawladda Kenya waxay u badan tahay wixii hore inuu wax iska bedelo sababtoo ah dawladda Kenya waxyaabo badan oo ku dhigoodo ay maartahay ayna ku qancin ayay ka artay dhaqaaqyada dawladda Kenya waxay diidan tahay xuduudan dagaalka laga bilaabayo haa dawladda Kenya waxyaabo ayna ku qancin bay dawladda Soomaaliya ka aragtay oo ah war ciidamadan iyo diyaaradahan aad daabulaysaan cadawga aad la dagaalamaysaan ee Ras Kamboni jooga muxuu yahay Jubaland meena dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan meena arkay xuduudina dhibaatada ka taagan iyo colaadda la abaabulay iyo Ethiopia oo shaati intay dhigatay waxayna cadeysatay oo isu diyaarinaysa in ay Masar ay Soomaaliya kula dagaalanto 100,000 ciidan 100,000 ciidan ay gelinay Soomaaliya ee gudoomiyashii gobolada Afduubay soo ogeyd hatta xubba waxay leedahay gobolka Hiiraan dhacday dawladda Soomaaliya qaarsay ba jirmaan dhuti oo ka dhacday oo dadka deegaanka ay sheegeen ee waxa la sameeyay dhalinyaro iyo maleeshiya dawladdu ay biili jirtay dawladda Soomaaliya ee ciidanka Itoobiya qabteen
meel bay ku xareeyeen. markay gaadheen baa la yidhi kun askari intay qaadeen baa isaga loo qaaday. hadda isaga jooga meel intay ku xareeyeen baa la yidhi. Al-Cadaala shay lafta Facebook ku soo qoray. marka ma askar bay ka dhiganayaan mise way soo tababareen meel yar oo isbedel rabaa. Soomaaliya lagu dagaal gelin rabaa. waana dhalinyaro rahiila dhulkaa baa laga ururiyey. Al-Cadaala shay lafta yaa shay wuxuu yidhi dhalinyaro ku xareeyeen baa jira Itoobiya gudaheeda. oo hiilaan laga afduubay bila si uu afduubay ku tiray laakiin dhalinyaradaasi dowladda Itoobiya ku qancisay inay ciidan Itoobiya u noqdaan oo xaggaa laga shaqagelo mushaar xaggaa laga siiyo dalka saas ayaa la bila la qaysanayo cadowtinimada iyo nacaybka loo hayo dadka reer Jubbaland ayaa maanta moodaa inay Ruush iyo dowlado kale la dagaalamayo dowladda Kenya marka waxay aragtay nacaybka iyo maartahay fawdada uu Xasan Sheekh Maxamuud wado inay ka mid aan laga sii fiirsan karin Kenya in badan waxay xeerinaysay diblomaasiyadda iyo xiriirka labada dal ka dhexeeya inuuna gu'in iyo xeerinaysa laakiin waxaan moodaa waxba dhaamaaya xasan wuxuu wadaa inaan laga dul qaadan doonin anigu waxaan ilaa xamse ilaa imaanta sharciye waaweyn iyo waxyaaba waaweyn laga duubo aan la fasixin hadda muqaal laga duubo waa suurta wada kastoo lagu qancin karo kolley waan arki doonaa wixii ka soo baxo inta badan muxuu ahaa tv-yada iyo dadka taabacsan xamse iyo xasan maanta dhan waxay baahinayaan qoraallo ay leeyihiin xamse mataqaana ka degay raskamboni horey baan u sheegnay xamse inuu isku dhicin inuu mataqaana raskamboni ka dego ilaa ogolaansho dibbalan uu ka helo maalinka axmed maxamed islaam axmed madoobe uu u saxiixay u dha soo deg maalinka ma soo degi karaa inta ka horreyso soo maa ma soo degi karo taas xaqa taas ku seexda ku soo kaca muuqaalka kii ka horreeyay baan ku sheegay waad maqlayseen waxaan ku yidhi xamse ma soo degin mana soo degayana dad baa hadda mataqaana commentiga xilligan qorayo oo leh uu soo degay ninka xamse ah diyaaradda waa la qalibantay diyaaradda iyada ahayd mataqaana wax ka degtay nairobi hadda nairobi ku sugan yahay xaalkiisan halkaasoo mataqaana yaa yuu maraya odayaashii isagu kasoo jeeday ee yidhi war meeshan ha burburinin ee uu ballan ka qaaday oo ballanka oga baxay caawa waxaa weeye fursad bay mataqaana ku haystaano waa uu imaaday asagoo lasoo qahray oo ilaahay mataqaana soo qahray waa daalim dulmigii uu weeda mataqaana soo qahray waan ognahay etoobiya dhibaatada ay dalkeenna ay mataqaana usoo waaridi rabto waan la soconaa saas daraaddeed marka halka etoobiya ciidan soo dad guraynaysa soo gelaysa xuduudda dowladda soomaaliyana ciidan bay ku dad guraynaysaa gudaha dalkeeda oo ay kula diri rabtaa waa wax la yaab leh dadku yaaban yihiin adduunka dhan baa yaaban waa maxay dowladdan intay mataqaana ciidan ka qaada meel nabad ah meel nabada geynaysa halka colaada ka jirtay mataqaana kasoo daabulaysa ciidanka furimihii dagaalka shaab lagula jira ciidanka la soo daabulayo ee la geynayo meel nabad ah xagee lagu arkay waxaa lagu arkay dowladda uu hogaaminayo xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre haddaba marka horey waa ku sheegnay loolanka masar iyo etoobiyana halkaasu mataqaana ku waajahan yahay cadeymaa la helay wax badan oo soo baxay oo xuga ah ayaa mataqaana ayaa jira etoobiya waxay ka faa'iidaysatay fursadan ah in xamse iyo xasan oo isku dhinaca iyo ninkii ahaa axmed oo isaga dhinaca inay halkaas jaanis ay ka heshay oo jaaniska isaga ah ay ka faa'iidaysatay jaaniska lama beel darayo etoobiya way ka faa'iidaysatay jaaniska isaga ah axmedna markuu arkay duulaanka kusoo socda qaawan dee garab buu mataqaana ay doontay maadaama iyagoo garab ay haystaan ninkasta mataqaana garab buu mataqaana raysanaya ilaa soomaaliya intay meel intay wada fadhiisato wax la wada leeyahay la samaysto arrintaasan bay ahanaysaa jid aan ku jiida waa gacma daalis bay taagnaanaysaa intaasa muuqaalka daawa kusoo afmeeraynaa la wadaaga saaxiibadii